magaalada Buraha ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad koodi ugu dambeeyay ee yaalla magaaladaasi. Doorashadan oo ay ku soo baxeen 6 musharax isla markaasna ahaa kuwii ugu dambeeyay ee deegaan doorashadu ahayd magaalada Buraha ee caasimadda rasmiga maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gudiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyay cid walba oo ka qayb qaatay muddadii ay doorashadu socotay. 4 bishii maartay February sanadkan 2020 ayaa waxaan shaacnay 26 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada labaad ee Buraha, deegaan doorashada labaad magaalada Buraha. 5 bishii waxaan imaanay magaalada Buraha gudiga guddiga xallinta khilaafaadka iyo guddiga fiid annagoo isla wada jirna ayaa waxaan wada bilowday shaqadii sida maaragtay habraac u ahaa inaan hawshii aan wada galno. 26 kursi aan shaacnay waxaan u kala qaadnay laba qaybood, aan u kala qaadnay inaan 13 kursi oo qayba iyo 13 kursi oo qayba. 13 kursi ugu horreysay waxaan qabannay hawshooda aan ay soo dhammaatay 9 bisha maaragtay February ayay maaragtay waxaan bilownay inaan 7 kursi qabanno si nabad ah noogu dhammaadeen. 10 bisha February waxaan qabannay 6 kursi oo kale, sidaas waxay ku ahayn 13 kursi. Waxaan shaqadeeda bilownay 13 kursi oo dambe, 13 kursi dambe waxay noo maaragtay Ilaahay noo qadariyay inaan qabanno maaragtay maalintii shalay ahayd oo Arbaco ahayd oo ay 16 taariikhdu ahayd iyo maanta oo 17 ah. 16-26 kursi maanta noo soo idlaadeen, 6 kursi ugu dambeeyay aan qabanay. Kursiga ugu dambeeyay wuxuu ahaa gudoomiyaha hadda haya gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Xaalid Saciid Faqi, ahna kusimaa madaxweynaha, si nabadeen noogu dhammaadeen. 26 guud ahaan nabadeen noogu dhammaadeen waxayna ahaayeen, waxaana soo baxay 6 gabdhood oo maaragtay gabdho ah iyo maaragtay 20 kursi oo rag ah. Sidaasay si nabad noogu dhammaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeed gaar ahaan ugu bishaaraynayaa in maaragtay deegaan doorashadii labaad ee guddiga maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulka keliya oo soo gebagabeeyey deegaan doorashadiisa labaad, isla markaasna deegaan doorashadiisa koowaad 50% in ka badan sameeyey oo wax yar ay u dhiman yihiin keliya. Marka arrintaas arrin guulu soo hooyatay Koonfur Galbeed waaye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay. Waxaan leeyahay inta dhiman Ilaahay noo fududeeyo. Inta hadda waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo gudoomiyaha degmada Buraha Mr. Liban Bafo oo aan shaqa aan lasoo koobi karin halkan nagu soo dhaweeyey, noo qabtay guddiga amniga oo hogaaminaya gudoomiyaha amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed Shamu Bale Shamu, iyo ciidanka Amisom oo qayb libaaxli ka qaatay, booliska Amisom oo qayb libaaxli ka qaatay amniga, iyo dhammaan reer Buraha ummadda oo dhan, shacabka reer Buraha iyo dadkooda oo dhan oo si fiican noo soo dhaweeyey. Cabdiqani Boose, SBC. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.